Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Guri aad nastareento diiqada aanad arkayn, haddii ay naftu doontay, ha u diidina geeyo, kuil doogsa dhexdiisa. Daaradood muudda garoon, dhirto dooga la yaabay, adiga inda daraandar, marka aad dul istaagto, dibna haaqiri doonay degdeg, degdeg u gaad. Alaab aad daldalaysood kolba gaari u doontiyo, dawaxaad ma lahayd degdeg u gaad. Qiimuhu ma aha mid la deersay. Haddii aad caajis dareento, inta aad dusha aado, yara daawo dhammaan, buurtiina sahab lood iyo guryahaasi ku deyran, adigaa degi doona. Kuna daaliba maysid. Waa Caynaan Risiilanis. Waxa uu ku yaalaa eeriyada ama agagaarka Geereshgacan, magaalada Hargeisa, Soomaaliland. Wixii information ama macluumaad waxaad kala xiriirsaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.